waa kuma tiim maynet sayga cusub ee ilhaan cumar xildhibaan ilhaan cumar oo ka tirsan kongareeska maraykanka lagana soo doorto magaalada minnesota ayaa shaacisay inay aqal gashay ilhaan ayaa barteeda instagram-ka soo dhigtay sawirada iyo saygeeda cusub tiim maynet iyada oo ku qortay waan guursaday waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda iminkana waxaanu ku nahay nolosha waa barako alxamdulilaah haddaba waa kuma tiim maynet tiim maynet oo u dhashay dalka maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sannadkii 1980-kii waxaanu wax ku bartay jaamacadda new york bartiisa linkedin ayuu ku xusay in sannadihii 2001 iyo 2002 uu wax ku bartay jaamacadda kawazulu natal ee dalka koonfur afrika waxa uu soo bartay culunta siyaasadda oo uu ka qalin jabiyey sannadkii 2003 wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo alliance for justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda e street group waxa uu horay u soo maray guur waxaana ay wada joogeen bet maynet oo ay dhowaan kala tageen maynet waxa uu ka tirsan yahay e street oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka dejinta qorshayaasha musharixiinta doorashooyinka iyo shacabbixinta inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkaddaas ka yahay ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey xildhibaan ilhaan cumar waxaa ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda sida ku qoran barta uu ku leeyahay linkedin tiim maynet waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha kongareeska murashaxiinta u tartamaya xilalka hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasaddu ay u heli lahaayeen lacago tabarucaada sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee loo yaqaan e street group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shacabbixinta xayaysiinta qaabaynta cilmi baarista iyo dhaqaale ururinta murashaxiinta guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka maraykanka ayaa sheegay in ilhaan cumar ay lacag dhan $200,000 ay siisay shirkadda uu tiim ka tirsan yahay ee loo yaqaano e street group tan iyo sannadkii 2018 lacagahaas oo loogu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololaheeda doorashada master maynet waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doortay minnesota kuwaas oo uu ka mid yahay kate ellison oo horay u soo qabtay xilka ilhaan ay hadda hayso tiim maynet iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sannadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmayso inuu xiriir la leeyahay ilhaan cumar warbaahinta focus news ayaa ku warantay in xaaska maynet ay dalbatay furriin kadib markii ay tuhuntay in saygeedu xiriir jacay la leeyahay xildhibaan ilhaan cumar sidoo kale bishii oktoobar ee sannadihii hore ilhaan cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore axmed xirsi saddex caruur ah ayay isu dhaleen xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay soomaaliya xiriirkeenna guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda minnesota u gudbisay ilhaan waxay ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta waxayna maxkamadda weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jira loogu hayo saddex cunug oo ay isu dhalaan iyada iyo xirsi